ganacsadaha kaalinta koobaad ku guuleysta hadii la yiraahdo wuxuu ku guuleysan doonaa lacag dhan $7,000 Mareykanka halka ganacsadaha labaadna uu heli doono lacag dhan $5,000 ganacsadaha kaalinta saddexaad isna galaaya wuxuu ku guuleysan doonaa $4,000 runtii waa lacag $16,000 qeexidii baan ku sii jirnaa higsiga shirkadu waxa weeyaan insha Allah inaanu gaadhno aanu ka mid noqono shirkadaha ugu horeeya ee adeeg cunto keenista qaaradan Afrika intaan la gaarin sanad guurada tobnaad ee shirkadda insha Allah himiladuna waxa weeyaan runtii inaanu ka jawaabno baahi kasta oo ah oo ku saabsan adeega cunto keenista nidweyga aan ka shaqeynaa ama eriyooyinka aan ka shaqeynaa shirkaddu ka qayb gasho aad baa mahadsantahay Abdikariin runtii markaseskaygu aad buu ballaaran yahay saan sheegnay iminka xaaliyanna magaalada Hargeysa aan ka shaqeynaa marka customerskaygu marba marka hadda mise way sii kordhiyeen admiso waxa ku xirantay marba adeegan soo kordhin waad sheegtay inaad 4 sano 2018 aad business ah ilaa imka marka waxa noqonaysa 4 sano iyo bad aad iyo 4 sano iyo bad sanadkii ugu horeeyay intee customerku numberkiisu muxuu ahaa Bismillaahirrahmaanirrahiim Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan Ramadaan Kariim soo dhawaada waxaan aad soo dhaweynayaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka tartanka laburka ganacsiga ee sanadka 2023 waxaan jeclayna soo dhaweeyo baahda kala duwan ee bulshada ku xiran barnaamijka ee ka daawanaysa warbaahinta qaybeeda kala duwan oo aan lahayn soo dhawaada waxaad nagala qayb gali doontaan barnaamijka xisaab badan leh tartanka laburka ganacsiga oo sanadkan ah mid aad u xiiso badan runtii ay ku tartamayaan ganacsato yaryar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliland wuxuu ka dhacayaa caasimadda Hargeysa waxaa barnaamijkan ka qayb galaya dhalinyar aad u tiro badan oo ku tartami doonta halaburka ganacsiga yaryar barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaad bisha Ramadaan oo dhan aad u daawan doontaan inta rabaantay in ku guda jirno habeen walba halqad ka mid ah ayaan idin soo gudbin doonaa waxa ku tartami doonta fikrada iyo halabuur cusub oo ay sameeyeen ardaydaasi ama dhalinyartaasi oo shaqeeya ayaa lagu tartamayaa kii heli lahaa dhiirigelin uu ganacsigiisa ku sii horumariyo waxaa barnaamijkan ka qayb qaadan doonaa ganacsato kala duwan oo aad u tiro badan waxaa jeclaynta barnaamijka faahfaahintiisa gelin inaad ila soo dhaweysaan xubnaha guddiga ee barnaamijka kala saaraysa oo ra khubraa waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha barnaamijka tartanka laburka ganacsiga Xamse Cumar ku joog aan jeclaa saaxiibka ila soo dhaweysaan waxaan jeclaa inaad ila soo dhaweysaan aqoonyahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baare marna tababara Cabdikariin Cismaan soo dhaw Cabdikariin wuxuu soo dhaweynaynaa ee waxa kale oo jeclaa inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horan inagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qaybka Cabdiraxmaan soo dhaw xubinta u dambeysay guddigan kala saarista waxaa noqon doona Ibraahim Saciid oo ah dhaqaaleyahan reer Soomaaliland waxa jeclaa inaad saaxiibka ila soo dhaweysaan waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Masteriska uu ka qaatay jaamacad ku taala waddanka Malaysia waxana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adda BSI
oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay hay'adaha Africa Education Trust iyo Handicap International Abdirahmaan waa aasaasaha iyo gudoomiyaha shirkadda Haasi Consultant oo hadda ka shaqeysa dhammaan geeska Afrika isla markaasina xaruma kule magaalooyinka Hargeysa Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ibrahim Saciid إبراهيم سعيد يوسف وحاو شهادة اللباد إيه جامعات دي ماستريسكا وكاقا تاي جامعات كو تالي ودن كالسودان إيساقو كو تخصوصي علميقا داقالها وبرسره اللبية طومن كيساني ودن بيهي وحكاديقا يهي جامعاتها دالكا وحانا لقو أبال مريي أبال مرينا معالي نمو oo ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbarida waxa uu ka soo shaqeeyay shirkadda Dahabshiil waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka hay'adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland Ibrahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart waa kuma Cabdikariim Cismaan Chama Cabdikariim Cismaan Chama waa khabiir caalami ah oo ku takhasusay kobcinta, hoggaaminta, istaraatiijiyadda, halabuurka iyo tiknoolajiyada. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hoggaaminta iyo istaraatiijiyada ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hoggaamiye ka soo noqday shirkada tiknoolajiyada iyo kuwa kobciya hoggaaminta. Waxa uu soo noqday hoggaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga xilkas waa kuma Xamse Cumar Kujoog Xamse Sheikh Mustafa Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10 sano u dambeeyay ka shaqeynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan waa bara wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka isla jeerkaasina tababar ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka waa barnaamij soo saarale halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin caweyska culimada iyo qaar kale waa gudoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga iyar yar ee sanadkan 2023ka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee uu qabta sanad kasta bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waa barnaamij lagu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada oo xisaab badan runtii dhalinyar badan isku arkaan barnaamijkaasi waxaan jeclahay in sanadkan uu noqdo mid aad u xisaab badan waxaan dhamaantiin leeyahay rabada Kariim soo dhawaada waxaan u qaybta oo horeysa maahbay kan caawa u horeysa aan jeclahay barnaamijkan in aan idinkula wadaago xog la xidhiidha barnaamijka iyo waayi kala doonaa oo soo maray halkii barnaamij ku socdaa maxaa loogu talagalay barnaamijku jeedoyin kala leeyahay maxay yihiin intee ayaa barnaamijka la soo qabtay waxaa warbixintaasina siin doona gudoomiyaha barnaamijka sanadka 2023 Xamse Cumar Kujoog aan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo marka ugu horeysa dhammaantiin soo dhawaada waxa aynu bilaabaynaa tartanka halabuurka ganacsiga oo sanadkan aan ku dhigiisu yahay taageerinta iyo dhiirigelinta ganacsiyada yaryar waa kalkii shanaad ama waa sanadkii shanaad ee tartanku uu qabsoomayo waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore marba runtii marxalad buu marayay marxaladihiisii waxaa ka mid ahaa mararka qaarkood arrimaha bulshada lagu tartamayey mararka qaarkood oo lagu tartamayey jaamacaduhu ay tartamayeen oo fikrada ganacsi lagu tartamayey sanadkan kadib markii aanu dib u eegis ku sameynay dhammaan qorshayaashii hore ee baxay waxaanu isla eegnay malaha waxa ay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo ganacsiyadii iyo fikradihii ganacsiyee hore oo in badan oo ka mid runtii aan sidii la rabay aanay u dhaqaaqin kadibna waxaa go'aan lagu gaaray sanadkan in tartanku uu dhex maro ganacsato yaryar oo sanadihii ugu dambeeyay ganacsigooda bilaabay isla jeerkaasna suuqa la qabsaday una baahan in fikradaha ganacsi ee ay soo bandhigayaan ee ay ku shaqeeyeen ee faa'iidada kooban ay ka sameeyeen in la dhiirigeliyo lana taageero oo ay qayb ka noqdaan ganacsiyada sanadkan waxa aanu baahinay in tartanku uu ka dhaxayn doono ganacsada yaryar 16-kii bisha kadib markii aanu baahinay waxaa soo xareeyay 799 ganacsi taasoo macnaheedu yahay in ganacsatada da'da yar ee dalkeenu ay aad iyo aad u badan yihiin
isla jeerkaasna ay baahi weyn u qabaan in runtii la maal galiyo la dhiri galiyo la garab istaago shuruudihii aan u dhignay kadib waxa soo baxay 89 ganacsi 89 ka ganacsi oo u soo gudbay wajiga koobaad oo ahaa in ay soo buuxbuuxiyaan qorshihii ganacsi ee aan u dirnay qorshihii ganacsi markii ay soo gudbiyeen 89 ka ganacsi kadib ayaa waxa ugu dambeyn aanu soo saarnay shuruudihii iyo qorshihii ganacsi ee la soo gudbiyay runtii markaanu eegnay ugu dambeyn 20 ganacsi oo halkan ku tartami doona muddada bisha Ramadaan oo dhana waxa weeyaan aad la socon doontaan 20 ka ganacsi waxay soo bandhigi doonaan ganacsigoodu muxuu yahay waxay soo bandhigi doonaan waxay kaga duwan yihiin ganacsiyada kale ee suuqa kula jira waxay soo bandhigi doonaan sida oo ay difaacan doonaan sababta ay ugu mudan yihiin ama ay xaq ugu leeyihiin in maalgelinta la siiyo marka ugu dambeysa waxa soo bixi doona markasta oo la tartamo sida dhaqanku u yahay iyo sunnaha noloshu cid un baa dheereysa cidda dheereysa waa saddex ganacsi oo heli doona kaalinta koobaad kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad marka isreebreebka hore laga baxo waxa mar labaad finalka isugu iman doona ganacsiyada marka qaybtan hore ka soo baxa waxaana ay ku tartami doonaan wareega ugu dambeeya oo ay ka soo bixi doonaan saddexda ganacsi ee aynu rajaynayna insha Allahu ta'ala in halkan aynu dhammaanteen uga wada dabaal degno waxa si aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo 20 ganacsi ee heerkan aynu hadda ka hadlayna soo gaaray dhammaantood way guuleysteen sababtoo ah waxay soo bandhigeen wixii ay kaga duwanaayeen ganacsiyada kale waxay ku dhiirradeen in ay tartankan ka qayb galaan waxa markaa aan runtii jecelahay inaan xogta intaa ku soo koobo halkana aynu u wada joogno wacdaraha ka dhici doona haddii sannadihii hore jaamacaduhu ay isku hor iman jireen markan waxay iska hor iman doona ganacsiyo kala duwan halkan ayaynu kala socon doonaa idinka oo daawanaya iyo inta ka soo qayb gashay iyo macallimiintuna waxay qayb ka noqon doonaan in qof waliba sida uu qanciyo loo taageeri doono haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa inaan ku bilaabo 5 daqiiqo oo aan siin doono qoraa iyo cilmi baadhe cabdikariin cismaan oo qadiyadda ama mowduuca aynu halkan u fadhino koorkiisa oo ah innovation in wax cusub la keeno in markaa waxa weeyaan uu inoo bilaabo soo dhowo cabdikariin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله كلمتها تصابسن أما معرفتي لحد يجي innovation أما على بوركو على بوركو وأرن قعاو هل كنسكو كان كاني تايتل كاما معرفتي مقع برنامج كنوا على بوركا قناعسي على بوركو وأرن آليات مهمة أدون كورن وانا وحا هر مركا يا دون كو غاري الى النبي ادم عليه السلام هر مركو باركتي ددكو وحبي عرينيين ان تاس فانا يسو غارسي جماعتين ديارة تشيران ومراكي بيشرتو تليفون تشيرو انترنت تشيرو ماركت وانا وكا لهم ريا و تدبع عن دوين وقني ان انهو الفيشو قدرنا ما عريب بضل ما لها ان الدقال لدي ان ودبالي ان انا قمصة ميو لكن عالمكو ee waxa ugu badan ku tirsan waa wax la burka uli bad daayirt ayaa arigaasi leh aad u yahay maragtay u qoseya cid wax urisaad oo dhalinyaro ee wixii la xuriyay oo inta maragtay fikrado cusub oo la hawlgeliyay ayuu baan horumarkan aynu aragnay aad ugu jooga maanta ee horseeday ee waynu ognahay Google tag dhalinyarada sidii مايكروسوفت يعني بدي أعرف سنة رقم دنيارا بس هي تاريخ أنا كديب نقطة ديارة دلوقتي درج دنيارا ما رح تعرفي دواء دي مو وين هو مالك أنا بقنع لكن رنتو مال مال كل وقت أدو هو كنا أفريقيا إيشي هذا ما رح تيجي الجبهة كون ده رمو دواء إما كمال تشينا ده إذا كنا ترتبه بركة رنتو علم بارس هذا فرق بدل بالعكس تمام سي واحد لو عريا محل الى داي مرحله دو نوعيه بي عريت مرتا مركا قف اي دي وي كسو دعي كتاب فكره كراسي وي كسو دعي كتاب اما فكره ادو
ولكن لكن كسر عسى لكن شكل مش بجت وحوية مقاسي كرتاعين الجناس كليت وعلى قاس بارك الله عارف الحل كينية يب مركان شتى حل أوكينية أو مركا ده وحنا لقى فائدة يوم مركا داخل لك عسى قلنا أو هذا حنو شو الناس جناسي أو مركا كده سوبر دينج دهنا حنو رجينا إن شاء الله بالله كريم إن أي نبيت نقطة العرين يعصب أو ماركت يا بدي نع أذيع كتابة نسا أما ماركت ده أشعار عصب أه ماركت مركا هرمر دول مصر مايو فلسكون عسيني هاي أما بقولش هرمر مصر مايسو إلا يرتو ضد بدن وعرين يبوي عرين ترو ما هون لد إن ده بيرس مايسد أما ماركت واحد برودكت مايسد واحد لوكا تا سيدا واحد لوكا بناي سيدا هنو هو لوكا بناي واحد لوكا بنايو أي عرين ترو لوكا تا إما كوا حلو بدن عرين ترو واحد يدي عديك بعكسه كوي أما كلمة دي إنفيشن كا أو عرين تصدح نوع بي عيلة بي فحلو يقارن sustaining innovations هويا وinnovation أو عرين عرين تجوك تنتا وواحد عرين تشري عيا وحير لو تري وإنه عرفنا موبايل كان أبل مرور بير بي إير بي نوصل كلام هذا كده كنا يا شيخ سوي رمارك فقع واحد عيدوني يعني إني حيس جليا مع ميشود أو هذانا وقفكم هذا واحد سبينه إنه يسني sustaining innovations وأحب حقيقة واحد على هذا ما efficiency innovations innovation cost كذا قام مارك خرشات كا يو وحي ده أنا كان خديجة ها مارك عند كويس أما أديك هذا الموضوع أما أشعرها الموضوع efficient خديجة ها innovation عايزين وتشلا لكن كوجوم مهم سن اللي سكوت عسين هاي إنه قدم هذا فخرك كك عيو لو يقال إنه market creation innovation يعني وحويان وح سوق بالعرض سمية أو شغال يسيم بدن كيني كرا أياد كنتي تحسينه وح نقول كرا إن هاد أرين for example كلا أديك ميل كلا كتيرة لكن دل كينن عن كتيرين أو أما قالي ماركتي دل كين سو دي كيني كرين إن هاد صورتك جلسيد إن هاد وح تبقى كنتي إن سيرفيس أما أشعر عن مركز دل كبا أولين إن هاد كنتي يعني هنا الماركت عصب سوق عصب هنا ده بورتيد وسيدا أنا مركا أي ده أي كوس فرتك عشان ضد بدن أي لا شغال يسيو ده دخل بدن كاسو قالوا إن إنوفيشن كو وأصل كا هرو مركا بلشوين كا أدبو ما سين قدوميها يو سيدو كلا قويان عبد الكريم أو كم إذا خبرة هلك هو كلا سعر سجن عصت هذا وإن لو ده جه حكت برامج كنا حبارسي سنة كلا بده كوني سد حلا باتن ورنتي برامج عادو حي صبرن أو كقريب جليان ترتميال كلا دوين وإن شاء الله هاي إن جناح شو ده هلك سكسي اللي بتشبران وح برامج كلا جو ترتمي دهنا لعك رنتي عادو قيمة بدن وإن شاء الله دمانتي بين تقول قولي ستان أنت هلك فردي أنت كلا إهبين ده كلا نجلا قريب جلي دهنتا haddii aan idin la wadaago bulshada afka Soomaaliya ku hasu guud ahaanba barnaamijkan ka daawan sawir baahinta kala duwan iyo inta ku sugan hoolka aanu barnaamijka tartanka hisaabada ku qabanno cadadka lacagta halkan lagu bixinayo bangiga caalamiga Premier Bank ugu tala galay inuu ku dhirigeliyo ganacsada yar ganacsadaha kaalinta koobaad ku guuleysta hadii la yiraahdo wuxuu ku guuleysan doonaa lacag dhan $7,000 Mareykanka halka ganacsadaha labaadna uu heli doono lacag dhan $5,000 ganacsadaha kaalinta saddexaad isna galaaya wuxuu ku guuleysan doonaa $4,000 runtii waa lacag $16,000 waxaan rajaynayaa dhamaantiin inay wada guuleysataan waxaan u mahadnaqayaa xubnaha qoyanka keenay kala saari doona oo iyaguna si cadaalada runtii oo fair oo inaga wada arkayna warbaahintii meel walba ku jirto ayay idi kala saari doonaan waxaad mari doontaan sid laba stage kala duwan halka mari doontaan marka hore salka soo istaagtaan qofka hore inuu yiri doona waxa uu soo bandhigi doona 5 daqiiqo la siinaya waxa uu soo bandhigi doona ganacsigiisa sida uu shaqeeyay dadaalku galiyay iyo ujeedada uu leeyahay hamigiisa nimaka halkan ganacsada fadhiya waxa dhuuxi doona hadalkaaga waxaan jeclayn 5 daqiiqo ka faa'iido dad ku dhameystir doonta waxa la wixii la timid qorsho waxaan u yeeri doonaa kooxda ugu horeysa ee nasiib ko shaacaween halka timaado inay la wadaagto barnaamij ganacsiga wadaan waa kooxda dalba food la yiraahdo dalba food waxa jeclayn halkan soo istaagtay oo soo dhaweeyay ardig ee ganacsada kamida ganacsada oo hadal doona barnaamijka sameynaya saaxiibkii kula soo dhaweeyay
daawadeel waxaan ku jirnaa qaybtii koobaad ayaan bilaabaynaa waxa garabkayga taagan kooxda dalba food waxaan jeclaynaa si fiican ila soo dhaweeyseen een magacaaga saddex xambad ku bilaabaysaa gobolka aad ka timid iyo hawshaad halka ku wado shan daqiiqo aad haysataa fursad aad uga faa'iidaysato dad presentation fiican ku soo bandhigta halkaasi kadibna khubarada halka fadhida su'aalaha kugu bilaabi doona magacaaga ka bilow بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو خضر محمد عمر وحنك سعودة قبل كبرود الشيحة ماركيسة شركة دلبو فود رنتي وحوية وشركة كميدة شركة ده مقعدة كشقية حاليا دلبو فود سيدا مقع كم وقت هو فود ديليفري كمني أما هو شركة كانت وانت كينيستا وحالا أساسي سنة دي كوني لابدي كوني يستيدي طوان كورانتي دي وحنا أساسي خضر محمد عمر وانيقا وحن business kan ku aasaasay $400 oo kamid ah mushaarkiigi marka in aanu marka shaqaale ahaa in wax farashada kala duwan hargeysa ma ku qaatay hoose dhexe ilaa sare ee qeexida shirkadu waxa weeyaan shirkada dalba food waxay ka shaqeysaa food delivery industry-ga inta badan waxaanu isku xirnaa hoteelada iyo macaamiisha in wax kasto cunto la xiriirana waa laga helaa marka sida imka hoteelada kala bakhaarada kala supermarketada iyo boosharida ayaa dhamaan ku jira application iska aanu leenahay iyo website-ka shirkadu leedahay sidoo kale macaamiishu waxay naga heli karaan adeegyo aad u hufan sida call center-kayga oo inta badan adeegyada macaamiisha ugu adeega sida ugu fiican maadaama dadku inta badan internet aanay haysanin qeexid dib aan ku sii jirnaa higsiga shirkadu waxa weeyaan insha Allah inaanu gaadhno aanu ka mid noqono shirkadaha ugu horeeya ee adeeg cunto keenista qaaradan Afrika intaan la gaarin sanad guurida tobnaad ee shirkadda Shaala himiladuna waxa weeyaan runtii inaan ka jawaabno baahi kasta oo ah oo ku saabsan adeega cunto keenista nidweyga aan ka shaqeynaa ama eriyooyinka aan ka shaqeynaa shirkaddu ka qayb gasho ka hawl gasho ujeedooyinka shirkadda iyo hadafyadu way badan yihiin hadafyada waxaa ka mid ah inaan kordhino faa'iidada shirkadda waa business waxa loo sameeyaa in faa'iido laga helo runtii inaan kordhino faa'iidada shirkada sidoo kale qodobka labaadna inaanu kor u qaadno xirfada shaqaalaha waayo shaqaaluhu waa resource-ka aan wax ku soo saarno ujeedooyinka shirkadu waxa weyn yareynta kharashka 110 qabashada tababaro lagu kor lagu qaadiyo shaqaalaha xirfada shaqaalaha iyo kordhinta iibka 120 adeegyada aan bixino iyo badeecada aan bixino waxa kamid ah inaan dadka cuntooyinka ugu geyno guryahooga sida quraacaha qadooyinka iyo cashooyinka sidoo kale waxay dadku naga heli karaan raashinada kala duwan iyo adeega guriga ama adeega khudaarta oo kale macaamiisha markay timaado macaamiil badan baan leenahay waayo qof kasto inaga mid cunto u baahan yahay qof aan cunto u baahnayn ma jiro marka liiskaas ka mid ah dadka guriga jooga shaqaalaha shirkadaha dawladda iyo dhammaan waxa weeye mataqaan dadka halka ku taxan oo dhan xadiga suuq runtii suuqa marka food delivery-ga laga hadlayo waa suuq aad u ballaaran oo runtii waxa weeyaan aan la soo koobi karin sidaas ay tahay anagu inta badan waxaan target gareynaa labor force-ka ama dadka shaqaalaha taas macnaheedu waxa weeyaan in magaalada ama Soomaaliland wadanka Soomaaliland in ilaa 500 kun oo qof oo shaqaalaha ay jiraan ama 500,000 shaqaalaha ay jiraan marka market share-kayguna halkaas uu ka imanayo maamulka iyo shaqaalaha shirkada waxay ka kooban yihiin shirkada imika waxa ka shaqeeya 10 qof waxaan isugu jiraan maamulka shirkada maamulka xigeenka maamulka lacagta madaxa iibka madaxa xiriirka dadweynaha bulshada madaxa IT-ga absaq iyo 4 darawal oo delivery-ga sameeya saameynta dhaqaale ay leedahay adeegan waxa weeyaan inay sameeyso malaayiin lacago sidoo kale ay shaqaabuur u sameeyso dhalinyarada maalgelinta aan doonayna waa $7,000 waxaan ugu talagalay inaan ku iibsano kombiyuutarro qalabka kitchen-ka waan doonaynaa anagu aanu sameyno cuntooyin yaro fudud oo qiimahana macquula mootooyin iyo shandadaha delivery-ga ku aanan xambaarsanay oo kala barnaamijyada aan ka qayb galay waxa ka mid ahaa 2017-kii Innovate Venture walow aanan ku guuleysanin laakiin wax badan baan ka baranay iyo 2019-kii waan ka qayb galay barnaamijka Harab Accelerator Program oo aan ahayn tiimankii ku soo baxay runtii aad baan mahadsantiin aad buu maasay khadar halka waxay la fadhiyaa xubnihii gudiga khubarada ahaa Ibraahim Shaciid Cabdiraxmaan Cali Xirsi
عبد الكريم عثمان يقدم يا برامج خمسة عمر كتشوك واحد شاله هاي واحد نقله بحدونا حنا جود جا يو خضر إنه شواله هالك اللي جودي بلقنا حسي ساسي حكتها كيف همان يريد وكله خضر بكل جاب الدفاع مش ساسي بكل الدفاع أحد بكل شغلة وهاي واحد نقول تشد ولا أنا برامج كيف هاي ستان لحد غاض هاي ستان واحد يدري شنو أنا تقول ستان بسم الله الرحمن الرحيم كوحدة البما فود وانسود ويننا وحنان إذا كل هيك قلينا إن برنامج كان هذا هو قولي ستان يا هذا هو قولي سبعة الحوش هالك كسي ودان إلهي إذا كنا قول بنا ديره جينا إن سؤال كواد عن ربعنا إذا ودي أحوي إن واحد تري وحنا هاي أود هاي ده ولا يلا ده يضدك إذن كل عقد حقيقة سميسان ريفيو مورال كيونو واسيدي نمبر تو لعقد انتهلك بايد سوق عشرة سعر حام بشي إن أدبا ما سنت هاي مع عبد الرحمن إن رنتي وسؤال في عن إن تكسر دوادة شبابته ريفيو مورال كا أما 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 سان العقد هو كان ركني وحبيان واحد بحنا فو ديليفري واحد نص ديليفري تشارج من قاضنا مركز لبعض واحد سمينا أديك لنا كيترين وأنت بدون قبلنا شركة لها هاي ذا يدك عشوا ذا مرك كان جا قبلنا أو أنا جا ديارنا إن رنتي أو سالهانو كلا هاسيو كلا مرك سو بقى قبلنا سو حيو بعند هسني كي إحنا جين يو حبيه مخياري شراب أو مقدور مخي بهاي كا أنا جا سمينا كان وان كا سمينا ريفيني وان كا وان نشنت كرينا سو كلا واحد نسمينا باكيجز مرك باكيجز كنا إحنا عمد من بلسانو سمينا يو حيالا كم ذي بسم الله باكيجز كوا حيك كوين أنا بحنا باكيج كلا دوان سيدا إفطار باكيج أو باكيج كسوح ونقنا يا يمكن رمضان توكل دكتور مركز وكنا واحد شرطة شق على يوم مالك يورش قاعد كتري كبعد واحد قاعدنا سا وقت ينتهي عنتدي صباح يعني طونا أنا سات رادي بشا وحنا وبحنا إن إفطار باكيج باكيج كسي أفركي بك كمان أنا أفركي رفضة أما على صلاة مع عشاء هوتو واحد كلون بحنا مال ماها صون كوا كلون يسجنا بحنا واحد كلون بحنا مال ماها إيدا ayaanu bixinaa waxa jira dad safar baxa oo package-kaas wuxuu qabanayaa family-ga kale markay maalinka ee israaciya ayaa package-kaas way cuntadii bay dalbanayaan anaguna catering-ka waan sameynaa waxa kale oo jira package leeyahay sidii catering-ka soo qadar sheegay catering-kaas wuxuu ka kooban yahay marka meel lagu qabanayo muxuu ahaayay munaasabad lagu qabanayo in cuntadii aan anagu waadeyno taana anagu sameyna marka ilaa 2000 oo arbishii revenue aan sameyna marka kharashaadka laga jirno kulli business plan-kii ku qornay tani deenya marka ugu horeysa waa runtii waa adeeg aad loogu baahan yahay maadaama adduunyada marka ay isu bedeshay in computer-ka lagu shaqeeyo iyo office work that he paragraph ku u baydhay shaqadii marka waa business idea de markte waqtigeedi joogtay waxaad sheegteen 500 oo kun oo qof have a million maaragtay labor force in Soomaaliya ka jiro soo samaydan oo raxsad marka maxaad ku qiyaasaan inta leeg baad heshay so far oo marketka maradu 500 kun yahay in imisa aya macmiishina adba ma santa abdikariin runti marketkaas kii aad buu balaarin haysan sheegney imika xaaliyan nimaga dadkiisan ka shaqeynaa marka customers kii marba marka dad miso sii kordhiyay admiso waxa ku xirantay marba adeegan soo kordhin waxaad sheegtay in aad afar sano labada kun iyo siddeed toban kaad business ah ila imkan marka waxa noqonaysa afar sano iyo bad adeeg afar taas sano iyo bad sanadkii ugu horeeyay intee customer ku numberkiisu muxuu ahaa sanad ma sheegshay kartaa ha exactly in sanu fahnay kobaca sanadkii ugu horeeyay runtii waxa customers kaygu ahaayeen ilaa 100 customer baan helay waayo fikirkan fikir cusub u ahaa in dadku delivery loss ma yahay hadis kale oo geeyay yar qariib ah mushan dadan sidoo kale waan lagu qabsan jiray markan suuq maran ama kii dukaanka ku fiinay baan golden jiray waayo kaso kamay fahansanay laakiin waan ku soo gudbinay imika appkayga waxa ku xiran oo active ah ilaa 2500 oo qof oo magaalada Hargeysa jooga marka si daily uma soo dalbadaan laakiin waa routine oo kolba ma taqaan waxa kamida midtana guulaha la gaado ka hadba sida shirkaduhu ay uga gudbaan caqabadaha iyo dhaabadaha hor yaalla marka halisaha aad filaysaan ama imika idinku gadaamin aad isleedihiin waa haliso
keeni kara inay habsami socodkii shirkada dhaawacaan maxaa kamida maxaa saxala ay idin ka yaala runtii kulli marka dhalinyar laga hadlayo waliba ganacsi iyo dhalinyar laga hadlayo caqabadaha haysa way badan yihiin caqabadahana kulli businessyada dhalinyartu sameeyeen maan kala mid nahay caqabada ugu weyn ee na haystaa waxa weeyaan yani in financial institutions kin aanay u jajabneyn inay dhalinyaradii halabuurka lahayd ay caawiyaan waayo iminka anagu waxaanu aaminsanahay kobacan kobac ka badan inaan samayn karaynay haddii aanu heli lahayn facility oo aanu heli lahayn mataqaanaa in mataqaanaa wax badanna loo fudaydiyo waayo suuqan waa suuq dihin etoobiya halka naga xigta kenya naga xigta marka haddii adeegan la ballaadiyo waa adeeg dhaqaalena laga samayn karo sidoo kalena shaqo abuur aada u badan laga heli karo aad baad umahadsantihiin cabdiraxmaan baan su-aal lagu daraya waqtigaa dhacay laakiin su-aal baa doonayay waxaad tiri 7,000 baan dalbannay waxaan ku qabanayna anaga kajin la sameeyo mootooyin delivery bags sidee baa 7,000 waxaasoo dhan ay kugu wada qaban kartaa adoo aad waqti ma haysatid soo koobkoobaya business ama qorshaha ganacsiga si detail ugu qornay iyadoo table marka 7,000 waxa weeyaan waxaan ugu talagalay inaan ku sameyno mootooyinka waxaan isinnay 3 mooto oo midkii averagely waxa lagu ilaa 1,500 baa la siiyaa 3,500 baa ahayd 2 computer oo aan ka iibsanaynay qolada super data oo iyaguna ahaa okay way diiday qisaadugu waa way ku halka ma ku xusan tahay waxa weeyaan super data waxaan ka iibsanaynay 3 computer oo 1,500 oo 1,500 3 mooto oo min kuna waxa weeye $3,000 iyo qalab equipment kan ugu talagalay qalabka jada by commercial kitchen man doonayna sabayno oo u dhaxayntan anagu aan ka baxno oo anagu cunto dam yaan dhadhankeedii iyo qiimaheedii anagu aan goynayna aan soo aan dadkii u provide kareyno baahibaana ku timid runtii marka aad baad maasad marka business kum profitable ma yahay kuma aan faa'iido leeyahay cabdikariir aad baa u mahadsan tahay haa faa'iido waan sameynaa si business plankayga ku qoran iyo income statementkayga idinla wadaagi karnaa ilaa maxaa weeyaan mataqaanaa faa'iido fiican waan sameynaa bishii iyo sanadkiiba aad baa u mahadsan tahay sacabka u tutaan aad baan soo dhaweynayaa aad baan u hambalyeynayaa kooxda dalba food oo runtii soo bandhigtay barnaamij aad u qurux badan barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga daawadayaal intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeyno waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha barnaamijka xamse cumar kujoog cabdikariin cismaan oo ah xilbaadhe iyo aqoonyahan cabdiraxmaan cali xirsi buraale oo isaguna ah nin tababaraha runtii ganacsigana qeyb ka ah ibraahim siciid oo isaguna dhaqaalayahana waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta martida noo ahaa ee barnaamijka nagala qeyb qaaday hoolka noogula sugnaa waqtigoodii qaaligaa na siiyey akhyaarta iyaguna isku soo hawleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan iyo dadweynaha kale ee shaashadaha ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaanba tabisay barnaamijkan waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda iyaguna barnaamijka sawiradii muuqaalada qurux badan inoo duubaya dhammaantiin waxaan jeclayay inaan ku kulanno barnaamij kale oo xiiso badan bisha barakiseen rabadaanta iyo tartankeenna oo si joogta ah noogu socdaa habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin waxaan ku dhaafay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا السفر كيدي تركيا ساعة ذاك هرع لعكت أنت على سفر لمجل كري وحن دوني لعكت هنا كوسي ديبو ساعة دي قصة ضبط درت وهدهوي تلفك عرورتها كلها هي ساعة هي قبل واي ولا على صديقي البحر سكان قطمانتها هاد ما اللي جتني وركات كشكانس محل عقله قاصر ضبط دي رأيه تلفن أتقص هذا شكو جوه هولا صوت تمبرين من بعد نقطة هالفضين أو هالكي أتكتبه حولها كي كده بس ليسا أو أنكم بابا كلها العق تاندك تاء ما يجي قصة ضبط دي رأيه بلينا ماري كسر دولة بريفير بانك مهين كعوية إيه دماستر كاربان وباهنا hadda dalbo oo hadda hel